diyaar garowgii ugu dambeeyey ee ku aadan qabsoomida doorashada madaxweynenimo ee dalka ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada muqdisho iyadoo dhanka kale uu dhaqan galay bandow lagu soo rogay magaalada muqdisho warbixinta warkan waxaa inoo hayaa cali cabdulqaadir cali wax ka yar siddeed iyo afartan sacdood qura ayaa inaga xigtaa wakhtigii loo ballamay in baarlamaanka federaalka soomaaliya uu doorto madaxweyne taasi oo maalinta arbacada oo ay ku beegan tahay siddeedda bisha februari magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya ayaa si weyn looga dareemaya diyaargarow ballaaran ee ku waadan doorashada madaxweynaha soomaaliya hogaamin doona afarta sane ee soo socota ayadoo in ka badan labaatan musharax ay loolan adag ugu jiraan sidii mid kastoo codka kalsoonida ugu heli lahaa baarlamanka federaalka soomaaliya ihogaanka madaxtinimo ee dalka ayaa haddana kooxusheekaysiga dadweynaha gaadiidka saaran goobaha lagu qaxweeyo iyo mowduuc maalameedka maalmihii ugu dambeeyey waa mid la xiriiray diyaargarowga loogu jiro doorashada madaxweynaha soomaaliya musharaxiinta ayaa maalmihii lasoo dhaafay baarlamanka soomaaliya ka horjeediyey khudbada ay kugu soo bandhigeen waxqabadkooda waxaa sidoo kale maanta ay ka qayb galeen musharaxiinta doodwadaag ay ku soo bandhigeen afkaartooda siyaasadeed iyo waxqabadka mid kasta uuqaban doono hadiiuu guuls وحنى مشرح قصة الأولى وذا جيب الشذا هيمرون إنك وهي إكس سنة يو هديه جان كذلك لا ضرطة وحأحليله يقدما بيسو جاري مجاله المقدشي عاصمة الصومال يوم واحد دولة جبلية ذلك كشرة دبلوماسين يوم واحد عالمية. kuwaasi oo ka qayb galaya doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya ee afarta sane ee soo socota ammaanka magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ayaa si weyn loo adkeeyey ayadoo ciidammo isugu jira booliska nabadsugidda militari iyo guud ahaan laamaha ammaanka dalka lagu arkay wadooyinka muhiimka ee magaalada muqdisho kuwaasi oo laga dheehan karay taxadir iyo feejignaan ammaanka la xidhiira waxaa bandow lagu soo rogay dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo midda bulsha intuba taasi oo loogu gol leeyahay in lagu xaqiijiyo ammaanka xiliga doorashadu ay dheciyso sida uusharaxayod a gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho sheekh yuusuf xuseen jimcaale oo warbaahinta kula hadlay magaalada muqdisho doorashada maalinta arbacada ah oo siddeedda bisha februari ku beegan tahay ayaa loo asteeyey waxay keenaysaa marka dulqaadki iyo sabarkai aan ka barano magaalada muqdisho shacabka degan ayaan waxaan marlabaad ka codsanaynaa inay noo dulqaataan labada la la maalmood <ım999> oo doorashadu ay dhacayso inay noo dulqaataan ayaan ka codsanaynaa doorashada sannadkan ayaa mid ka duwan doorashooyinkii hore dalkauga dhici jiray maadaama dalka uu yeeshay markii ugu horraysay laba aqal oo kalaa golaha shacabka iyo aqalka sinaytka kuwaasyo si wadajira u dooran doona madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya sida ku cad dastuurka dalka u yaalla <تصفيق> <تصفيق> علي عبد القادر علي تلفزيون كقرن كصوماليات مقدشو